الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ولا ليال قبطني ومسل مخيل رنتي وأه ماله مصيبة وأكل على يسوق وهان ماركتي أو شادبك وكدعي يا مصيبة أيان الشغلة وهرين وحمد لإلهي inno badbaadiye marka waxa goobta weynay cibaadada ah way adduyada waa ka kaban kara laakiin goob aan ku cibaadeysano aad iyo aad bay muhiim inoogu tahay inno badbaadiye alxamdulillaah baan leena waxa kala walaalayaal aynu wada ognahay makhiliin ku yaalo marka waxay suuq waheen run ahaana aad halkii dabku ka kacayna aad ayay ugu dhawayd halkii uu ku baxteen aad bay ugu dhawayd ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisa ayay inoo badbaadiyay walaalayaal waxaanu halkan ka sabirsiinaynaa walaalihii aan isku jamac ahayn ee aan isku masaajidka ahayn ee aanu dee meheradaho masaajidka labada jaarka dhammaan intaa dee waxa noqotay waa intii uun dee masaajidka aan ka fogeyn waxaan leenahay wixii ilaahay uu inagu sabirsiiyey oo ilaahay qur-aanka wuxuu ku yihi maa asaaba min musiibatin ilaa biidnillaah musiibada idinku dhacda waa mid ilaahay idankiisa ku timi ee maaha mid cid kale iyo gacan kale ay dee soo martay maaha qofkuna hadduu caqiidada wanaagsan fahmo oo uu qadarka rumeeyo ilaahay wuxuu yihi waman yu'min billaah yahdi qalbah qofka ilaahay dee saa rumeeya ee ilaahay rumeeyay inuu ilaahay u qadaray ilaahay qalbigiisa ayuu hanuuninayaa camalkiisuu hanuuninayaa carabkiisuu hanuuninayaa wuxuu xasuusanayaa qowlka wanaagsan ee layidhi dhaha marka waxaynu ku dhacaan nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi xadiis saxiixa muslimka ku jira oo saxaabiga suhayb uu ka warinayo cajaban liamri almu'min waxaa wax lagu farxa ah oo maaragtay lala yaabo oo wanaagsan dhaqanka iyo arrinka qofka muuminka arrinkaana cid aan muumin ahayn oo geyi kartaa ama gaadhi kartaa ma jira baa nebigu sala allahu calayhi wasalam haddii ay ku dhacdo oo saraa ay haleesho oo wuxu kordhaan oo barwaaqa u timaado shakar fa kaana khayran lahu yacni wuu ku shukriyaa khayr baa ilaahayna ugu beddelaya haddii ay ku dhacdo musiibo wuu ku sabrayaa khayr baa ilaahay ugu beddelaya walaalayaal qofka muslimka ah dee ama dhibaatun buu u iman kartaa ilaahay u qadaray amba dheef markaa mid walba cibaada ayaa ku jirta sida walaalayaal dheefta ay cibaada ugu jirto oo shukri u yahay ayaa dhibaatadana walaalayaal dee ugu jirtaa cibaado ilaahayna eegayo waxna inagu siinayo oo ah sabir dhammaan walaalihii ma garanaysaa dee wax ku noqday mid guri ka gubtay mid hantidii ka gubatay mid labadii iska raaceen dhammaan waxaa leenahay ilaahay haydinka siiya sabir sabirka haydin siiyo haydin fahansiiyo ciwad iyo beddel khayr qabana ilaahay walaalayaal haydinku bedelo wax ka wanaagsan oo ka badan oo ka baraka badan allah haydin siiyo waxaa kaloo walaalayaal aynu ku jiraa bir rabadaan waxaan leeyahay dadka muslimiinta qofkii wax ku tari kara wax qofba wuxuu awoodo ha ku taro ka u ducaynaya iyo ka deeq ku taraya labaduba midba walaalayal ma sokeeyaan ugu dambeyn walaalayaal waxaan mahadinnaa ilaahay inaga badbaadiyey masaajkii inoo badbaadiyey waxayna soo gaadhayna wax badan oo badbaada oo ka badan ayaa ilaahayna siiyo maanta mar haddaan dad badan inaga dhiman mar haddaan dab inagu qarxin kale mar haddii ummaddii halkaa taagnayd ee aan arkayay ee tirada badnayd aan xadhko iyo dab wax dili aanay jirin alxamdulilah adduunyadana waa helaynaa dhammaan ilaahay ciwad haydin ka siiyo waxaa kaloon u mahadnaynaa dhammaan hay-adihii dowlada kala duwanaa ee soo gurmaday sida habsamida ah hay-adihii kala duwanaa iyo ciidanka ayaan iyagana u mahadinaynaa waxaa kaloon halkan kama u mahadinaynaa dhammaan ganacsatadii biyaha sharaa'igii biyaha iyo booyadleydii oo iyagu marka horeba dedemis iska ah oo runtii meelo badan oo aan halkan baahayn oo qarxay oo ama kaalmo waaweyn iyagoo hormaraya dee bakhtiye iyagana wax leeyahay ilaahay haydin barakeeyo sida habsamid ah ee suuqa ugu soo gurmateen waxaa kaloon u mahadinayaa dhammaan dadka muslimiinta waddan kasta iyo gobol kasta iyo goob kastay joogaan yacni sameeyey markaa walaaltinimada muujiyey ee markaa waxa weeye kaalmada laxaad kale
ugu soo deeqay iyagana waxa la yiraahay miisaanka xasanaadka idin saaro waxaa bixiseenna wax ka wanaagsan alla ha idin siiyo wallaahu.